magac ayuu sheegu shumis madiibe waxa waaye waxaan u sameynaa anaga kabaha makhaar waaye makhaarka waxaan ka keensanaa baraawe alaabtan iyo dhan baraawaa ka keennaa kooladii iyo mismaarihii iyo ribidkii waa lagu sameeyaa deeli kale cabiraa u goonaa cabir markii loo gooyo ka bacdi waan isku dhedejiyaa waan la tolaasaan habka aan u tolaaya loo tolaa kaba maqaarka waddanka baraa waan ka keennaa annaga laakiin maqaarka waa waddankaani waddankeeni idoo tahay annagana waa kahay waxaan u sameynay hidii dhaqan oo waddanka ah muddeynta leeyahay hawshan ku jirtaan marka maasha allah anoo 8 sano jiraan bartay kabaan